مرحوم عبد الناصر موسى درب دابلي وحاو كمل ها لبي افرتو قفو شغالا وسرد هاي دولستا هو الصومال لان كتر سنة وصلت كيلو كوني سغالي وتمنك الشغالة الغيري وشغالة اي وزارة حكومة كوني كيري ان كوي شغالة شالي كيري يا شغالة كبا عصري ودي دي ودل كيس يا دد كيس وشغايو يسوى المشاهد وزارة هاي دولستا هو حكومة منك كاغانين ما أنت هنا إلى هذان الحكومة الصومالية ما أنت مركوت إنتي إيجاري دي سلوك هذه إلى البرورتار ويلمد المدى يحاس داديان أروح لك في الحية عب يغرق ورمات الصومالي لان عدة شوكتها بقول كي بصيال إيه سقاش أنا قوي هنكي في الصومالي لان يدلك يدلك عن فعلها صومالي يتشوكن فرحة بيين ويبحثن عدة كبحثن عدة كلام ما وحكومة دودي تلاتة حيث ما راح ضل دي سميسانة دد بأرينا سانو باب إنسان وضل باب أبي إنسان إيه ومد سيدا كتوتشي أبي حقين كورفافين تي حسب كم عارض كي ودني برخد جدي وقيبة كم يدور في دين ككل هذي هل كان يوم تي الميجا بلاس الميجا لده هالجيسا أيها كهذي دلك الميجا لده مقدش حال اللوجو جيستي عبد الناصر موسى دهبلي أو كتر سنة حياة دول الماضي ذا رأي كصوماليات وحنا دلك مرحوم كه دش كسر أي نكدم بيسي دولة الصومالية وصو هذا الكود جاي kaysta kale xuquuqiya oo hadal kiisa si wata ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay hore iyadu marxuumka shaqada uga joojisay sababna uu ahayd geeridiisa xuquuqaha oo muraha ayaa arimo kale ka hadlayna waxa uu yiri waxaan doonayaa maanta inaan kalmado kooban ka jiraado beelodkii abinimadii xalay aad lagu dilay shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Soomaaliland وكبحي الله ونحرستين مرحون محمد موسى دلابلة دهابلة وعلى عبد الناصر موسى دلابلة وعلى إله سمرية إيمان أكسيو إهلا دي يقرابة دي يقرنكي وكبحي ردي غير فرحن بيا حيد وعنا كون موشين ساون على وده يحماتها كبوحة ضد غير سوماليا وعن فرنا وعن كحناي كحسبانا دي أدو كحناي غير دني كحسكود علي ما دام وها دينا قوية هنا oo wax badan aad jaleba ku rooyay dalka iyo dadka ba tarayay Soomaaliland markii dambeyl halka tagay waxa soo waxa looga xumaada oo fool xuma ah oo aad jaleba ku rooyay xukuumadda maanta talada haysa aanay ka yixiyeen wana ka xishoonayn Cabdi Nasir marxuun Cabdi Nasir Muuse Dalab Daable waxa uu kamid ahaa 24 qof oo shaqaala oo wasaaradda hay'adda dawladda hawada Soomaaliland ka tirsan ah وصلتكي لما تكون سجالي وتمكي شغال الغيري وشغالة أي وزارة حكومة تكون بكيري وحنا نسيب حما ووح لقاح الشوضة واري وما تكون لك من إن كوي الشغالة شالي كيري يا شغالة كبا عصري ودي إذا إنه دل كيس يا دد كيس وشغايو يسوى المشاهد وزارة هاي دولة استهوى حكومة منك كقاعدة يعني ما أنت هنا إلى هذان حكومة الصومالية تشي وروس الصومالية تشي لكن waxay ahayd in ay idinku gaabsataan oo aamustaan oo xushootaan sida ogtihiin ninkaas wuxuu shaqeynayaa marxuunkaas Allah u naxariistay hay'adda duulimaadada garmada midoobay ee kaay uu shaqeynayo mushaar ka qaadan jiray isagii 24 qof ee shaqaala ahaa ee shaqada laga joojiyay 2019kii maanta markuu dhintay ee geeridiisa la ogaaday inay baroortaar oo ilmada yaxaaska daadiyaan oo wax laga fulxiyay ceeb bay qaranka ku tahay أبي كتاي شريتانك يا غرنا مدن سومالي لان أبي كتاي كوا ما تحلك حياة إيش لي شغلة شيء كتشي مرحوك إلى أين حريت شنا هكا ورابي لكن واحد تصاره وقول مدن ورمات السومالي لان عدة شوكتها بقول كي بسيال إيه سجاش أنا قوي هنكي في السومالي لان يدلك يدلك عن فعلها سومالي يتشوكن فرحة بيين ويبحثن عدة كبحثن عدة كلامها وحكومة دودي ثلاثة حيسي وحكومة دودي وودن كودي ودن كودي وحاصل انه كل مية كدن بي تسالوا اي هاي مرحون عبد الناصر الله هم نحرشته اقول ايها كفرها بضن الا اي حد قارك ايك شغيان وسالة دولستها ودك شغيان الصومالية اي قلنا شيء ودن كان حكومة دوريتي وعن لا يحي وار ودن كي نكو صنقو ودل كي نيدد كي نكالا حكومة دو كل مية نمتبان لها وحن وران لها وحن لدي كبان يحي دل اسكو هاين iyada disku hayn todobaadii sanadeed xilka joogteen
Soomaaliland dab dhagax lagu dhuftay baa ka dhigteen ki aqooyanka iyo ki wax garadka aha iyo ki wax tarka ahaaba waa baacsateen Soomaaliya isugu xareysan malaha dal dhismaysan dad beerinaysan oo baabiinaysan wadal baaba abiinaysan ee ummadu sidaa ka joojiyeen hadaan dalka doorasho ka dhicin degdegina waxaan u maleynayaa 20 ka hadhay ee qof aqooyankeena nafahooda la carayaan xukuumadda ceebteeda ma hayo caadadeeda nin kasto aqooyahan oo isla dalka waxba ku soo kordhinaya oo dadka waxba ku soo kordhinaya way baacsataa way eryataa wayna way u diidaa inuu meel istaago markay farxadkooda meelaha shaqo ka helaan oo baadna muqdisho joogaan qaarna garow u joogaan oo hadda ka shaqeeyaan inay maanta geeridoodii ka dulbaroortaan maaha geeridiisii meydkii inay ka dulbaroortaan maaha war nolosha waxa la isugu qaban waayey ee shaqada la isku siin waayey ee shaqada la isugu ereyaa ee waxtarka maanta markuu geeriyoodo wax la isugu qabanaya waa kee xaguu yaala maxay u taraysaa xukuumaddu waxaan leeyahay war shacabka ka xishooda ummadda ka xishooda reerka iyo qoyska tacsida aad u diraysaan iyo tacsida aad adeelaba ku rooyayay aad ka qayb qaadanaysaan mooyaane maanta inaad wax kale kaga hadashaan ceebay tacaal bay idi tahay aad iyo aad baan uga xunahay waxaan odhanayaa aabba marxuumka iyo qaraabada uu ka dhintana ee ilmo muuse dahable allah yarxamar raaximiin samir iyo iimaan ilaahay ha inaga wada siiyo reer muuse dahable keliya kama bixin cabdinaasir ee wuxuu ka baxay dhammaan reer somaliland oo dhan aad iyo aad baan uga xunahay geeridiisa waxaana ka tacsiidaynayaa dhammaan shacabka somaliland iyo qarankaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu in shaqada laga eriyey gudana xoghay maxaad idinku ku cadaynaysaa inay doorsadeen mushahar ka badan kan madaarka hargeysa ayay xukuumaddu hore u sheegtay maxaad idinku cadaynaysaa walaal horta dee cadayn kale ma baahna 2019 August 26-keedii baa wasaaradda warfaafintu soo saartay waxaana shaqada laga eriyey wax kale ma ahayn sida cadaymaheeda lahayo wasaaradda dowladda hawadu waxay damacday oo waqtigaas rajaysay in lacagta ee kaayo bixinaysay mushaharka ah inay wasaaradda maaliyadda soo gasho waxaana shaqaalaha markaas lagu wargeliyey waxaad soo cadaysaan inaad ka mid tihiin shaqaalaha soomaaliya xageenni soomaaliland ka shaqeynaya oo wasaaradda dowladda hawada soomaaliland khibradeedii iyo aqoonteedii kaga shaqeynaya oo hay'adda qaramada midoobay ee kaayo gacanta dowladda hawada qaramada midoobay ee kaayo gacanta ku hayso oo mushaharkiisu cad yahay wasaaraddu ogtahayba say u tiraada soo cadeeya marmar siiyay ahayd shaqada laga eriyey waana wax cad oo cadeyn uma baahna 26-kii August baan midiyo dhimi ku wada jirtaa in shaqada laga eriyey 2019-kii waaye mawaadiku wuu shaqo tagi karaa wadamo kala duwan hadday xamar noqoto haddii wadamada kale baa noqoto maxay tahay wax xukuumadda aad ku dhalinaysaa idinku mawaadiku waa shaqo tagi karaa laakiin marka shaqada laga eriyo ee shaqada wadankiisa u shaqeynaya xukuumaddiisa u shaqeynaya laga eriyey kasabay markaan ku noqonaysaa mawaadigu isagoo madax bannaan markii hore Soomaaliya kama shaqeynayn hadduu tagay 19-kii dabadeed buu tagay xukuumaddaana eriyatay keligii maaha bal u fiirso waxaa wariye jooga waxaa jooga aqoonyahan kale jooga waxaa adeeg laba ku roon yahay dhammaantood reer Soomaaliland dadkaas iyay ka carreen iyay ka farxadeen iyay eriyanayay iyo dulmiga iyo caburinta iyo joogtada iyo sidaan rabna u shaqeeyay ku baxsanayay soo xukuumadda talada haysa kulmiye maaha lixdii sano ee joogtay sana horeydu ku sheegay dadka iyada midhamidhaysanaysay shalay ugu dambeysay haddaan imaado maxamed cabdicaliw waa 14 xidhnaa dulmi buu ku xidhnaa maxkamaddu waa soo deysay wax waa lagu waayay habal la xidho maxamed cabdicaliw waa nin Soomaaliland 99% wada garanayaan una hadlayaan ma qiyaasi kartaa imisa dulmane ah oo bilaashan ku xidhan oo caqdarro ku xidhan oo xafiisyada hargeysa Soomaaliland ka buuxa imisa qiyaasi kartaa xisaab meelada marka maxamed cabdicaliw nin weyn oo Soomaaliland iyo ummadda Ilaahay oo dhami garanayso oo mas'uul ah u xidhnaa inta 2-4 dulmi ku xidhnaa seedu qiyaasi kartaa qof shacaba oo banaanka maraya oo la soo xidhay waan cidna garayn oo cidna u hadlayn intee in leeg baad qiyaasi kartaa xabsiyada Soomaaliland ku jira cabdimaalik muuse cool doonba kow ka laba ka oo isaguna xidhuno ilaa haddan maxkamad la keenin ilaa haddan eediisa meel la marinin dulmigaas dadku ka wada cararaya dulmigaas dadku wada diidan yihiin dulmigaa xukuumaddu wadaana xagga afka laga daboolaa feerhu ka dilaca feerha ka dilaacday waa ta muqdisho lagu midhamidhaysanaya lagu leynaya xukuumadda muqdisho waxaan ugu baaqayaa meydkaa inay u soo dhiibaan eheladii iyo qaraabadiisii si reerkooda ugu samraan una aastaan ciddii falkaa ka dambeysay ee ninkaa dishayna si degdega sharciga loo horkeeno tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado axmed siciirsiye cabdiraxmaan gacayro wararka laanta afka soomaaliga cba tv hargeysa waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida sahal efc balas xawaalad taj
bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid. Wafi app kala soo deg App Store ka Apple Store ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.